xogeeyaha guud ee guddida ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda COVID-19 ee Soomaaliland oo uu sheegay in saameynta cudurkaasi bili la soo dhaafay sare u kacday. Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer oo wareysi ku siinay telefishinka bulsho ayaan ugu horreyn weydiiyey xaaladda COVID-19 ee Soomaaliland ee waqtigan ay ku sugan tahay. Luqmaan iyo bulsho TV aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad sheegtay, guud ahaanba xanuunka COVID-19 ama coronavirusku caalamka wuu ku jiraa, wuuna kusoo labakacleeyey. Wadamo badan oo adduunyada oo markii hore xaaladoodu ay magaranaysa caadi ahayd, imika waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu kasii darayo. Dalkeena haddaan kusoo noqono iyo mandaqada geeska Africa, xanuunka COVID-19 wuu inagu jiraa, wuunu inala nool yahay, dadna wuu inaga laayaa, dadna way qaadaan maalin walba. Ilaahay mahadi ka gaadho dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bilowgii sanadkii hore, bishii Maarij ilaa bishii 7-aad 2020-ka, xaaladii ugu xumaa xilligaas ay ahayd, dabeed hoos buu dhacay. Guddida sida la socota Luqmaan, oo guddida heer qaran ee COVID-19 ka hortag iyo maaraynta COVID-19, tallaabooyin badan oo lagaga hortagayo xanuunkaas ayaa la qaaday. Xanuunkani keliya caafimaadka dadweynuhu dhibaato kuma hayo, laakiinse xagga nolosha, ganacsiga, isku socodka, dhinacyo badan ayuu saameyn geliyey. Dabeedna guddidu markii ay magaranaysa ka baaran degeen sanadkii hore, 3 bilood buu mataan guudaama dalku kala xidhnaa oo diyaaradihii istaagay, iskuullada la fasaxay, shaqooyinka la fasaxay. Dabeedna waxa weeye markii dib loo qiimeeyey, waxaanu ogaanay in magaranaysa xanuunku uu Soomaaliland uu ku jiro, balse aanu ahayn sida adduunyada kale. Bishii 11-aad iyo 12-aad iyo 1-aad ayna dhaafday xanuunku dib inoogu soo noqday, xilligii qaboobay dib inoogu soo noqday. Dadna wuu inaga laayaa. Wacyigelintii magaranaysa wasaaradda caafimaadkuna halkeedii bay ka socotaa. Xagga guddigdana howlaheedii waan wadnaa, oo waxa weeye har iyo habeenba waxa weeye qaranku heegan buu ugu jiraa wixii dhibaato ay jira in magaranaysa xanuunka COVID-19 laga hortago. Keliya waxa weeye habdhaqanka bulshadu saameyn badan buu ku leeyahay kolba wixii xalka la moodo. Bulshadii iminka waxaad arkaysaa in haba yaraatee wax aanay uba hoggaansaminba shuruucdii iyo magaranaysa tilmaamihii ay warbaahinta iyo wasaaradda caafimaadku ay dadka lahaayeen, ama ha la kala fogaado, ha la xidha afsaabka, ha la farxasho, waxaad moodaa inuu layska laabay. Taasna waxaan jecel lahay mataqaana in dadweynuhu ay ku baraabeen inuu xanuunkani yahay xanuun dilaaya oon dawo lahayn, cidnaba magaranaysa aanu aabe yeelayn. Marka in tilmaamaha caafimaadka la qaato December, November iyo January iyo February, haddaan ku jirna 4 bilood, tirada u dhimatay ama tirada la baaray ee guud iyo tirada laga helay mana la wadaaga? Guud ahaanba 20-kii bisha oo shalay ahayd tirada guud ee magaranaysa dalka Soomaaliland laga baaray xanuunku waa in ku dhow 8,900 qof. 1,480 qof waxa weyn way qabaan cudurka, 1,406 qof way ka bogsadeen. Tiraduna ilaa inta la ogyahay wasaaradda caafimaadku ay diiwaan gelisay waxa weeyaan dadka u dhinta ama laga helo ama ku bogsada waa kuwa wasaaradda caafimaadka la soo xidhiira ee iyagu isbaara. Dadka u dhintay ee ilaa imika aanu hayna waxa weeyaan 40 qof baa u dhintay, laakiinse tiradu intaa way ka badnaan kartaa. Dadka qaarkood baan iman baxayaan mataqaana wasaaradda caafimaadka, mashiinadii baa yaalla, shaybaadhadii baa yaalla. Qofku markuu xumad uu dareemo calaamadihii lagu garanayo xanuunka COVID-19 waxa weeyaan dad badan ayaa waxay go'aansadaan inaanay tegin dhakhtarka, inaanay wasaaradda tegin, inaanay shaybaarka tegin oo aanay isa soo baarin. Marka tirada rasmiga ah ee aan mataan kuu sheegayo waxa weeye intii laga diiwaangeliyey wasaaradda caafimaadka oo keliya, laakiinse way ka badan kartaa. Dadka qaar waxaa la yidhaahdaa cisbitaalka ma tagaan, laakiin laftigooda cabasha ka qabaan ah inay jawaabti raagayso adeeg fiican aanu ka jirin. Anigoo Luqmaan laftigaygu arrimahaas waa kaarka cisbitaalka in jawaabti raagayso adeeguna aanu aada u wanaagsanayn. Sidoo kale waxaa jirta in lacag laga qaado dadka qaar COVID-19 iska baaraya oo ilaa lacag $30 gaarisa $40. Waxaanad hore u sheegtay in mashiinadani free lanagu siiyey, freena loogu shaqeynayo dadka cisbitaalka joogaana yihiin dad ku shaqeynaya cashuurtii bulshada. Waa maxay ujeedka lacagta looga qaada dadka si adeeg xumada lagaga cabanayo dhakhtarka qaybta COVID baaritaankiisa wax ma ka bedeshen ma ka shaqey ma ogtiin idinku? Horta su-aashani waxay ku habboontahay in la weydiiyo wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiye iyo agaasimaha cisbitaalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Markay laba arrimood yaan la isku qaldin, dadka iyagu xanuunka qaba ee dalka jooga, haddii ay Boorama joogaan iyo haddii ay Barbaro joogaan iyo haddii Laascaano joogaan iyo haddii Hargeysa joogaanba,
wax lacaga oo laga qaada ma jiro qofka hadduu leeyahay war xumadii baa haysa waxaan doonayaa in la baaro laakiin sidoo qofku markuu doonayo dalka dibadiisa inuu baxo way jirtaa ingiriiska oo kale inkastoo inaan la mid ahayn £200 oo $200 u dhiganta ayaa laga qaadaa qofka mishiinka PCR-ka lagu taskareeyo Soomaaliland way jirtaa qofka dadka ganacsatayaasha ama dadka dalka dibadiisa u baxaya waxaa yaro lacaga waa laga qaadaa laakiin qofku markuu isagu isbaarayo ee calaamadihii xanuunka corona virus uu isku arko haday tahay xumad haday tahay qufac haday tahay neef qabatanka ee uu tago magaraysa isbitaalkii ama shaybaarkii dawladda lacag lagama qaado taas laakiin xagga adeega waxa weeye xanuunkan weyn ugu cusub iyo luqmaano waxa weeye awoodeenana waa la socota maalinba maalin ka dambaysa waynu soo marba jirtay dadka laga qaado xanuunka lamata laga taskareynayo loo diri jiray South Africa ama Kenya loo diri jiray nasiib wanaag maanta dalkeena gudihiisa ayaa lagu baari karaa oo hadduu yahay mata gene expertkii mashiinkii hore mataqan TB-da lagu baari jiray oo loo beddelay in magaranaysa coronavirus-ka lagu baaro iyo hadduu yahay mashiinka la yiraahdo PCR-ka ee magaranaysa ay keeneen dadka muxsiniinta ee magaranaysa Soomaaliland sida dahab shiil iyo magaranaysa telesom oo kale ama ay keeneen DB well ama ay keeneen magaranaysa wasaaradda macdanta iyo tamarta hay'adaha la shaqeeya ama xukuumadda lafteeduba ay soo iibisay mishiinada gobolada dalka oo dhan way yaalaan waana lagu baaraa qofka Soomaaliland lacag lagama qaado marka xumada uu baaro laakiin qofka hadduu dalka dibadiisa tagayo waxaa yaro ma taqaana wax laga qaadaa administration kosa Xuseen Aadan Ciigadeer telefishinka bulshada kaga mahadnaqayna wadaadka ka aqbasho adigu mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka wasiirka iyaga ismaha guud oo telefishinka marar dhowr la xiray iyagoo ka gaabsan wareysigan haddana siinayso kale inay naga siiyaan COVID-19 arrimahan wax ka weydiino in yar aan dul istaago xogay guud oo COVID-19 gudida tahay lacagta tir waa la qaadaa dadka wax laga qaadaa dhoofaya maxaa lagu qabtaa halkee lagu bixiyaa kulli xog wad ka haysa lacagtaasi waa lacag administration wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay isla go'aamiyeen qofku intuu qaadi karo qofkii dalka dibadiisa magaranaysa tagaya ama ganacsi ha u tago ama dana kalaba ha u tagee waana waa standard caalami ah adduunka oo dhanba waa la qaadaa maxaa loogu qabanayaa dadka dadka waxaa loogu qabanaya lacagtaasi wasaaradda maaliyadda sanduuqeeda ayay ku dhacdaa kuma dhacdo wasaaradda mataqaanaa muxuu ahaa horumarinta caafimaadka wasaaradda maaliyadda ayaa joogta cashuurta olisa cashuurta dadweynaha Soomaaliland wax loogu qabanayo yunbay ka mid tahay $5 million baa hore guddidu inuu soo bandhigtay inaad lacag ahaan ku urursan iyo lacag kale oo qalab ahaan iyo alaab ahaan idinku soo gaadhay $5 million dadku way yara dhaliilsan yihiin Aaminaadun Axmedaana meesha ka baxday guddida COVID-19 waxa leeyahay lacagta horeba sida uu isticmaaleen baa khaldan soo laba kaclayntan hadda sheegayaana waa mashruuc ay doonayaan lacag kale lagu uriyo $5 million halka ku baxday ma noo sheegi kartaa $5 million horta waxa ma garanaysaa yacni dadka hadal aan waxba ka jirin loo sheego maaha $5 million oo kaasha oo mataqaanaa yacni ama adduunyada ay noo dhiibtay ama dowladdu noo dhiibtay ma jirto lacag ahaan waxa baxay waa $1 million iyo bad loogu talagalay caafimaadka oo 6 bilood iyo wax ka badan lagu shaqaynayay iyo $1 million oo dadkii ma garanaysaa uu saameynta ku yeeshay quutal daruurigoogi nolol maalmoodkoogii raashin mataqaa loogu iibiyay halka million 2,700 oo qoys oo Soomaaliland ayaa mataqan raashin loogu iibiyay $1 million barka magaranaysa caafimaadka loogu talagalay dal yacni adduunyada marka la yidhaaha million iyo bar ama 2 million baa COVID-19 lagaga hortagay waa wax magaranaysa mucjisa Soomaaliland waa dalka keliya ee magaranaysa ummad ahaan marka dadka garanaysa ay diyaarada kasoo degaan meelaha lagu karantinimayo dowladda bixin jirta annaga bixin jirnay markii dambe waxay noqotay in iyagu iska bixiyaan marka annagu xisaab cad oo qoran oo sixraac leh oo aan mugdi ku jirin ayaanu haynaa cidiina la xisaabtamaysana diyaar baanu nahay laakiinse propagandada iyo guddidu lacag bay cuneen iyo guddidu lacag bay ku urursanaya haba yaarta waa war aan sal iyo raatoona lahayn luqmaano aan dul istaago 2 million mid waxaa jira 1 million oo la siinayay dadka COVID-19 dowladda akoonka etron ku shubnay dadka COVID-19 ganacsiyadu wax yeelay iyo 1 million ah dadka beeraha iyagana dhibaatadu kasoo gaadhay in dalagoodii la iibsado 2 million haddii dowladda akoonada ku shubtay weliba tii beeraha ilaa hadda maanaan arag iyo taa kaleba in dowladdu bixiso 2 million na akoonka way ku jiraan maxaad la qabanaysaan ma dadkii u celisaan ganacsiyada ku dhibaatoobay dadka beeraha ay saameynta ku yeelatana ma dalagyada kaga iibsataan sida hore madaxweynaha Soomaaliland u sheegay horta markii ugu horreysay qorshuhu wuxuu ahaa in xukuumadda Soomaaliland lacag 4 million iyo bar ah oo million iyo bar caafimaadka loogu talagalay million loogu talagalay dadka ma garanaysa raashinka loogu iibiyo 2,700 qof million loogu talagalay dadka ganacsatada yaryar ee uu COVID-19 waxyeeleen iyo million dadka dalaga
beeralayda dalagga soo baxa laga iibsado oo dadka danyarta la siiyo 2 milyan ee ugu dambeeyay process bay ku jiraan waxa weyna aan noqoto wasaaradda waxana maamulka ganacsatada yaryar masuulka ah bangiga wasaaradda ganacsiga iyo mutawarshadaha iyo wasaaradda maaliyadda criteria iyo shuruudo ma taa lagu kala dooranayaana way jiraan waxa noqoto dalagga taasi wasaaradda beeraha ayaad ma taa weydiin doonta in loo soo shubay sida loo qaybiyay iyo ma taa qaabka magaraysa laakiinse waa go'aan ma taa madaxweyne oo aan ka noqosho lahayn in ma taqaana wixii qaranku ku balan qaado waqti umbay qaadan salaagisa sideed u dhacayaan waxa tiri dadka waan qancinayna diyaar baan nahay in cidii rabteen xisaabta laga qanciyo waxa jirta adiga laftigaagu inaad mar telefishinada qaar ka hadashay oo la baajiyay barnaamij la rabay idinka iyo bulshada in isku keen hor fadhiisiyo diyaar mootiin xuseenow in dadkii la xisaabtamaan oo dadkaad xisaabta si cad ugu soo bandhigtaan horta anagu dadka lama xisaabtamayno xukuumaddu waxay leedahay nidaam dawliya iyo hab ma taqaanaa lagu xisaabiyo waxaa jira ordad waxaa jira matala xafiiska xisaabiyaha guud waxaa jira guddida dabagalka hantida qaranka ee magaraneysa golayaasha matala wakiilada waxaa jira mataqaana guddi magaraneysa kale oo magaraneysa golaha wasiirada annagu ciddii wax noo dhiibatay haddii ay tahay dowladda iyo haddii ay tahay shicibkaba ciddiina la xisaabtamaysa waxa weeye diyaar baanu nahay wasiirada marka la siiyo wasaarad walba la siiyo matala barjetka wasaaraddu waxa weeye cid bay accountable u tahay ama cid bay mataqaanaa ishay hada siiyaan golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliya wuxuu xil saaran yahay inuu u dabagalo guddida hantida qaranka meesha lagu bixiyey ordeska jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu mataqaana ugu xil saaran yahay inuu imato ilaa uu kan guungaaro marka ciddii hay-adaha dowladda nala xisaabtamaysa yaa dee diyaar baanu nahay laakiinse annaga shicib waxba nooma dhiibantee cashuur bixiyaashu miyaan ahayn kuwa xoolahooda aada isticmaalaysa aana xaq u lahayn inay ogaadaan halka ay ku baxeen si daafuran cashuur bixiyaashu dad bay wakiisheen dadka ka wakiilka baa nala xisaabtamaya kuwaasina waxa weeye diyaar baanu nahay maxaa qorshaha hadda idin yaalla covid-19 kaasoo laba kacleeyey inaad kaga hortagtaan run ahaantii dadaalka anagu halkii baanu ka wadaynaa hadda laba cisho ka hor waxaanu soo celinay fariintii telefoonada waxaad moodaa maanta iyo shalay ina ka baxday laakiinse dib baa loogu soo celinayaa wacyigelintii halkeediiba ka bilaabmaysaa guddidana haddii ay yidhaahdo dhowaan iyagoo dhammaystiran ayay la hadli doonaan bulshada jamhuuriyadda soomaaliland iyagoo magaraneysa wacyigelinta iyo magaraneysa fariintii ahayd in magaraneysa dadku ay xanuunkan ka digtoonaadaan sababtoo xanuunkan adduunyadu talaal way u heshay laakiinse nasiib daro dalalka afrika wax talaal oo mataa loo qoondeeyey ma jiro dalba dalkii uu ka awooda badnaa ayuu talaalka hadduu dadkiisu ahaa mataqaana 100 milyan 300 milyan oo xabo ama 400 milyan oo xabo ayuu iibsaday marka waxaad moodaa 57% wadan oo adduunyada ka mid a ayaa talaalkii adduunyada qaatay 180 wadan oo kalena waa bilaa talaal marka ilaa talaalku ina soo gaadhayo ilaahay baa badbaadada haye guud ahaan waxaanu ku talinaynaa inay dadku afsaabkuna xidhaan kalena fogaadaan haddii ay xanuunka iska dareemaana ay la xidhiidhaan mataqaanaa isha rugta gargaarka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka luqmaan maxamed faarax bulsho tv argeysa moogtahay macmiil in shirkadda somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 50,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo hyundaya mobilo talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda samsung dahab iyo dalxiis hotelada damalah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacagi kugu jirto haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ee e-dahab mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adiga oo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha wixii faahfaahinintaasi dheer nagala soo xidhiid lambarka gaaban ee 333